الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. جيكو تارك دك باجنتا لاتين عفرت بنتهم إلا ما لما ذكنت ميسيتك. راح وينها دولة جولات كونفور قلب سوماليا مدني عبد العزيز حسن محمد لفت جرين ولي حفيز كه كبوغ ذي حفيز كه كبوغ ذي وكيل كه يو إن كان فدي مقالة بيدو مستر فكرم يون يتوي تيم شيء سيسن أقدم بفكرم ولي هاي شنتيسن أول هدافي انتي معمول كونفور قلب سوماليا لان أساسنا كهر ولي هاي لانكي ديغان كان روغي ولي نبدا حوينا حصل قادنا وحيابا فربادم أو إني wadashaqeyntii iyo lahaayeen UNK iyo United dowladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo CTA horum ku sii dareero doonta saasato kun Vikram Sisin Ogdimba wali galahaaye bedel todobaadka hadareero walina kooyay lan cusub oo bin Ilaahay Taala u siina saxaafada lahan baan dhaka doona waana reer koonfur galbeed Soomaaliya isbarada doonaan oo Arnold Leero Vikram Geeka wali reer wali baahna anoo madaxweynaha salaami khudbadii tan ka dambaytay hadalka in ka dambaytay reer koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan aan reer Baydhabo la hadal wanaagsan marka wada shaqeyntii joogtada haytay dawladda iyo UNK meel ay ku sii dareeras waan shaqeeyo walis toos aan ka wareejiyay xafiiska cusub lanka wakiilka aan haado doono koonfur galbeed Soomaaliya aan roogu doon marka wali fadhi fikra bani ka dhawaay wada shaqeyntii isugu guud ahaan bal lahay shacabka koonfur galbeed iyo United dawladda koonfur galbeed Soomaaliya suusan kama hadnaga biinillaahi taala dawladda iyo United shacabka koonfur galbeedna wakiilka kooy doona meel fikra mala dirsi in isu toos aan kula shaqeeyo work for the benefit of the Southwest people and to help the Southwest people have faced many challenges during this period, not only security but drought and massive displacement. Working with the administration, other partners and the communities, I'm pleased to see that at least we've been able to avert the worst consequences and ensure that there is progress being made in meeting people's basic needs. Ultimately, the key function of the UN here in Somalia is to enable the state itself to work for the population in delivering security, justice, services. Challenges remain. I would like to wish the new president lots of luck. And though I am leaving Baydhabo, I will keep it in my thoughts, keep its people in my thoughts, and hope to be in contact with many of those that I have met here.